gudoomiyaasha saddexda xisbi ee qaran ee Soomaaliland iyo xubno wasiirra ayaa waxay dalxiis ku joogan wadamada dibadda ah iyadoo Soomaaliland ay ka jiraan abaaro wariyeena Ciidir Usbeershi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa iyadoo Soomaaliland guud ahaan ba dadka ku sugan ee waqti xaadirkan la daala dhacayaan abaar baaxad leh oo galaafatay dad iyo dunyada iyo sixir barar saameyn ku keenay miciishadii ay quudanayeen waxa iska soo daba dhacay tan iyo markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo dalka Ingiriiska ku tagay fasaxiisii sanadlaha ahaa kuna soo qaatay halkaas muddo 3 toddobaad wasiirada tir badan oo ka tirsan xukuumadiisa inay dalxiisay uga daba baxaan wadamada dibadda kagana mashquulaan shaqadii umadan ila daala dhacaysa abaarta iyo sixir bararka wasaaradaha loo xilsaaray yihiin kuwa haawanaya wax shaqaahina ka socon wasiirada nitrada badan ay ku sii qulqulay wadamada dibadda waxa ugu dambeeyay wafdi hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici iyo raxan wasiira iyagoona ugu baxay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta iyadoona ilaa iyo hadda la garanayn sababta dhabta ah ee keentay socdaalkaasi balse intii aanay ka dhoofin madaarka Hargeysa waxa safarkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici walow aan hadalkiisa laga dheehanayn astaan muujinaysa ujeedka guud ee socdaalka halka wafdigaasi kuna soo ururiyay oo kaliya inay u baxayaan shaqo qaran kale adarkaysan oo wafdigaadu balaadhana waxaan baahan shaqo qaran oo aan socono dalka Imaaraadka isku tagay Imaaraadka Carabka Carabta oo insha Allah ku maqan doono da kooban oo ka soo fiir doono hal qaran kariye kuma ka xukuumadda Soomaaliland socdaalkani tamashleynta ay isweydweydaaranayaan mas'uuliyiintu balse waxa ku weheliya gudoomiyasha saddexda xisbi qaran ee dalka Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga Qulbiye waxa uu dhawaanahanba socdaal ku mariyay wadamada dibadda iminkana isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro gudoomiyaha xisbiga Wadani isna waxa uu toddobaadkan gudihiisa ugu baxay safar dalka UK safarkaasi oo la garanayn ujeedka guud ee u baxay gudoomiyuhu Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga Ciid isaguna waxa uu qayb ka yahay socdaalada mas'uuliyiintaasi isaguna ku sugan dalka UK ilaa iyo hadda ma cadda ujeedada guud ee mas'uuliyiinta ugu sarsareeya dalkani oo ah murashixinta saddexda xisbi qaran ee codka ka sugaya dadkani ku sugan marxaladda nafahoodu qirinqeerka ku jirto iyo xukuumadda abaarta iyo sixir bararkuna waxay noqdeen mid ay la walaalowaan shacabka ku sugan deegaanada kala duwan ee dalka waxaana ilaa iyo hadda iska soo daba dhacaya dhimashada dadka ay saameysay abaartu ee laga soo sheegay deegaanada qaar waa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.